jeedaysay aan ahayn dadku ay uga dareen qaadeen kelimada koobaad wax weeye markii aan wadaadka aan ku lahaa magaalada muqdisho dadkii ka dhaxaysa ee sheegashada aad gooni u sheeganayso iska daa ee dadka aad ka sheemayso ayaa waxaan isticmaalay kelimada la yiraahdo unukale kelimadaas aan isticmaalay wuxuuga markaa kelimadaasi dareen bay iyay keentay baa laygu yidhi oo la ii sheegay walaalaha qaar badan oo akhyaaroon asxaab nahay iyo oo reer muqdisho ah ciddii ugu horreysay oo masaladaasi baraarujisay oo ugu tiri waraanbay waxoogaa soomaalida duruufta hadda jirta kelmadan shiqaygii haddaad fahanta baasha kelmadaa kelmad xasaasiyad badan waay shee umul raalliginuu kasoo bixiyey kelmadaas wuxuu uri ulama jeedi qabyaalad ulama jeedi wadaadkaasaan u dawa siisuomu iska dhici annaga waxbaa inka fahmayna haddaad maaragtay masalada aad soo bandhigtaan ilaah waxyaaba badanaa ma fahmayna in maaragta aad isku fadwootaan waxyaaba badan aad ka hadashaan diin islaam waxa ka hadashaan annaga wax badanaa ku fahmayna laakiin unukale nooga leh shii kow unukale kelmadaas lama taataas kelmadaas waxa waaye kelmad sideedaba qabiilay ku taabsanta kelmadaas waay unukale haddaa maqasho iyo magaalada muqdisho labadaba xasaasiyad xasaasiyadaan ka qabnaa ina adeerow adeerow waxaan ku leeyahay hawshaada wado u hawshaada kugu mayso xeer muqdisho waxaa ina leeyahay ninkaas raaligelinuu soo bixiyey alaga raali noqdo fideogan hala sheergareey meel fogala gaarsiiyey shii umul raaligelinuu kasoo bixiyey wuxuu yihi nima yaaw halayga raali noqdo aniga ulama jeedin qabyaalad xasaasiyaday dhalisay waana xasaasiyadayna dhaliso kelmadaas dad badan ayaa dhibsaday baqaldamana waa ilaahiy sidiisaba shiiqa aniga waa kaa qabnaa shiiqow waa kaa qabnaa waxaan ku leeyahay aniga reer muqdishaan kaa gaarsiina waxaan ku leeyahay annaga aniga saakay dadka qalabka kuu fahmay ka xumaaday kelmadaasaan kuu ka ahay laakiin adiga sheekh suumow waa laba laba culumaaha tiin bal annaga tiinna annaga waa danaaba nagu jirto wax badanaa fahmayna waxyaaba badanaa maaragta ilaahi ku roon yahay aad ka hadlaysaan dhegansiga ina dhegansanayno wax badana inoo soo kordhinaysaa waad doonaynaas inaad saad u doodaan inaad diinta ka hadashaan waxyaaba badan inoo soo kordhinaysaa laakiin kelmadda unukale iyo magaalada muqdisho hanaga taaban laakiin shiiqa maarata ilaahay ku roon yahay laba qof culumaatiin ilaahay maarata horta dhexdiina nabad hadhigo fideogan waxaana leeyahay asxaabteyda hala sheergareey meel fogan la gaarsiiyo shiiqana ha laga raali noqdo shiiqa raaligelina u soo bixiyey maqaldamo waa ilaahay shiiqa maqaldamo waa ilaahay sheekh raaligelin uu soo bixiyey reer muqdisho si gooniya inaa isgaarsiisaana rabaa fideoga sheerta haygaha karinina talabaad nin waxaa lagaga dhigan yahay biryahan waxaa lagaga dhigan yahay sheerta maaray fuyuska lagaga dhigan yahay waxaan uga fuqi karto inaa ii sheer garaysaan inaa kombilingiga ii taabataan inaa meel fog igaarsiisaan fideogan ha layga fogeeyo waxaana leenima yahow iga daaya cadownimada ba lacag maahan fiiri sheerta lacag maahan ilaah guroyaha ba ilaah waxa waaye iska sheer garay kaliya aniga waxbay ii gashaa marka adiga cashuurta hayla dhaafin cashuurta waaye waa in salaama.